guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28 bisha November 2020 si rasmi ah u kala diray shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeynaya goobaha diiwaangelinta guud ahaan gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa kala duwan. Guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn uga hawlgelayay arrintaasi. Mas'uuliyiinta heer qaran ee guddiga komishanka doorashooyinka ayaa waxa ay kulama kula qaateen magaalada Boorama, mas'uuliyiinta maamulka heer gobol heer degmo, asxaabta mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale wasiirada ka socda xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha jaamacadda Camuud ee Boorama. Kulankaasi ayaa waxa lagu lafagurayay isla mar ahaantaasina ay guddiga komishanku ku bayaaminayeen habsamo socodka hawsha diiwaangelinta gobolka Awdal oo maalinta berrita si rasmi ah loo gudagali doono. Waxaan wixii waxaan idinla qaban karo waad ogtiin oo halkan aad ku soo degteen jaamacaddii dartiin baan u joojinay iyo hawsha weyn ee nagu soo fool darteed xisadii waa joojinay hoolalkii waa idin wada siinay kaantiinkii waa idin furay biyihii iyo nalkii 24 saacadood waa idin socdaan. وفضلين أن هوش أيدين فضلين إنه لأنه واجب إنه وضلينا واجب كني وواجب مواد ولوك واجبه إنه ديو أنت كغيب قالوا ورشة كغيب قالوا ما ده حديث الدورته تبتنا وتبقى قالوا دل كنا وحب بهاي رول مورال بهاي قف لقو طيدو بهاي قف قال لقو دينا يعني وقفك أي مسؤولية صارت كل بكي وحجراني بمسؤولية صارت ما عيد والبا إنك أو متعلمين الدلكن أرد يا معلم يا مامل أقونتين وإن ادتك هكتا إلا إن هجمها إلا هيبوا حاجة لكن إنك رول مورالنا ما لها تجي ساني ودتكيني وكقيم كلا جبرنا نسكوجي أما يسدون قلني ما يسد يجا الله مامل لها ما أنت يو أنت قدم بيصبح ولا نيا بقول يا فريق كنتم جوبات أيكم جوبين هجبل كأوضة waxaan maanta barka ku jirnay marka gabagaba ku sii jirtay degmada Baki waxa hore inooga baxay Seylac iyo Lugahaye ayaa inaga baxay markaynu ka reebno gudaha magaalada Boorame oo 27 goobood waxa inoo hadhan waxa noqonayaan ilaa 40 goobood ayaa imaka haray waa maalintii ka horeysay ugu tala galnay diiwaan gelinta inay ka qabsoonto waxa halkan iyaguna inagula sodaan xisaabtii qaranka ee heer qaran ka yimi si iyaguna ay ugu kuur galaan hawlaha waxa isaguna inoogu sugan ciidamadii qaranka هنقطة ملتري يهنقطة بوليس بقى يمدح دودي كردوانيد أو لا ساكا فرتيها بينمو نلتشوغي سيدو كلا واحد شرتي لبا جوابات وروب كشرة دراد ديد أنا شلي بسي درني إنكو كبقنا هنا إن أي وحود عكران الحمد لله كوا سلبا دا جوابات نوي إنه قارن لبا جواباتو لغهيا بهاي جديد كإنه جهول قلي أو لا صدح بقوله جديدة شقالوه عندما ذي نجهول قلي أو لا شم بقول كربو دا في المركز هيجن كيو كوا لقى ريبو waxaan haynaa shaqaale ilaa iyo 300 iyo siyaad ah marka laga rabo qolada reserve-ka waxaanu joogaa xarunta komishanka doorashooyinka halwadeenadoodii kala duwana ha noqoto qoladii IT-da voter registration-ka qoloyinka qaybta shaqaalaha qaybta logistics-ka qaybta warehouse-ka qaybta wacyigelinta iyo komishankii doorashooyinka iyo security-ga intiba iyaguna way meesha way ku sugayeen waxay u eg tahay inaan xaalad ciidan oo kale maanta oo kale aynu ku jirno waa tii loo baahnaa waana taaynu halka ku soo gaadhnay runtii maanta mid la kale leeyahay maaha waa mid la wada leeyahay laakiin anigu ku hadlayaa afka in guddoomiyaasha degmooyinka halka ka maqan waxaan leeyahay hawshani waa hawl qaran waa hawl guud mucaarad iyo muxaafid ma kala laha maanta sida mas'uuliyiintii ugu horeysay ay sheegeen wixii reer Awdal ka maqnaa maanta ayay ridan karayaan maanta ayaad hubkaaga cabaysan karaysaa markii hore qoori maran baynu wadnay laakiin maanta ay rasaasi gacantaada ku jirtaa inaad waxaad ku dagaal tagi lahayd inaad hagaajisato kaarka in si fiican loo qaato maanta cid ka hortaagana ma jirto qofku inuu codeeyo ama loo codeeyo oo intuu han yeesho siyaasadda galaa waa xaq dastuuri ah oo cid uu daba fadhiisanayo ama ha noqoto suldaan ama ha noqoto siyaasi ama ha noqoto cid kale xaq inuu isagu leeyahay inuu qofku uu isdiiwaangeliyo hadawna cid isagu doono oo marka doorasho timaado uu doorto arintaasna waxaanu bulshada ugu sheegaynaa waxa weey inaan muddada 4 cishaa oo 4 cisho muhiim ah oo qofku uu haysto fursad qofkii aan 2016 da'diisu gaarsiin kaarka qaato reer awdal balmideeru tilmaamaya maanta waxa weeye waa istiwaan galin waagi hore duruufo badan baa dhacay ishaas hadii la idinka sawiro wax baa dhici taa kale hadii la idinka sawiro wax baa dhici taasi waxay keentay qofkii in ama la discourage gariya ma waxa uu dhacay xuquuqdii aw lahayn inuu istiwaan galiyo muqadimadiisii aw ka gabaday waxa dhacda mararka qaar koodo had iyo jeer qayl yaro jirto saami qaybsan ka sheekayno yaar saami qaybsi wax bilaash caalamka ma jireen taa imika aad galayso ee diiwaan galitaadaas yaa saami qaybsi ku ah waxaan maanta halkan u fadhinaa diiwaan gelintii oo berri bilaabmaysa ka bilaabmaysa gobolka awdal amba bixintii ee meelaha fogfog ilaa xadka Jabuuti ilaa Saylac ilaa lagu haya dadku aan babaxay ka shaqeynay hawl aad runtii u baaxad weyn aad iyo aadna aan runtii ugu mahadinayno commissionka iyo maamulka jaamacadda maamulka gobolka 20 saacadood in ka badan shaqo soconaysay weeyo maalmo isku xiga hawshaas runtii oo ciidamo ka qayb qaadanayaan oo maamulka jaamacaddu ka qayb qaadanayo waa fursad waxaan aaminsanahay reer awdal inay dad wacyi gashan abalku inuu dhamaantii registrationka wada galo gobolkay muhiim u tahay Soomaaliland bay muhiim u tahay umada gobolka ku nool bay muhiim u tahay marka baaqaan u diraynay waxa weeyaan dadku inay 4 cisha ay ka faa'iideystaan aad iyo aad baad u mahadsantiin wada shaqeyn baa commissionka dhaxaysa ila halka commissionka aan shaqada wada marayna maanto waxa uu socotaa fari si smooth ah oo aad iyo aad u fiican oo farxad leh waana ku rajeynay sida in khayr nagu dhacdo dadka aad arkaysaan ee maanta aan soo dirnay waxay idinku iimanayaan inay idin suurta galiyaan in ay istiwaan gelisaan marka istiwaan geliya ciidankiiba idin diyaara shaqaaleeba idin diyaara goobihiiba idin diyaara idinka waxa la idinka rabaa bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan bulshada awdal in ay meelaha loogu talagalay istiwaan gelinta tagaan si nabadgelyo ah hawshooda u soo gutaan waxaan kaloo ka codsanayaa bulshada kala duwan ee reer awdal in dhalinyarada aan u soo dirnay deegaanadooda inay soo dhaweeyaan inay aabay hooyo u noqdaan kastaba ha ahaatee gaadiidka kala duwan iyo shaqaalaha commissionka ayaa si rasmi ah u anbabaxay iyagoo qaarkood ay gaareen deegaanada tuulooyinka xeebaha fogfog ee gobolka awdal waa nuxkadiya TV-ga caalamiga Star Burama.